بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي هبون ضاو ذي اللي لهان تيم ملك استوى دلنا الدعالة ذي اللي كتشوكتان كسو دوادا ميد كميدة تحنيني هلابور وحضرنا وكلات كلاس وقتان تلفشن كسي بي اي تي في على برنامج الوحيدين ده هي يعني واخذير غوري مي برنامج كاين ما تحل كان يكون فلنقين دونا وقار كميدة سوغان تا هلابور آذن أو محمود وكما قعدير آذن شاعية aan ugu horeen ku soo dhawoow CBTV iyo studiyaha CBA markale aad baan ugu dhawahay wal adiga khadir aad baan mahadsantahay aad iyo aad waxa kale oo mahad celinay TV ga CBA ama codka bariga Afrika waa tahay een kulli isku ma cusbino een waxa jiray barnaamijyo fagaaran oo hore u qabanay een halka min qasi wadi doona qor een bal dhinaca arrimaha bulshada ha hadii aynu barnaamijkeena ku furano een bad ku soo dhawaan doonta iyo maasada ugu horeysa idin hayso kabaygan aan halkan ku hayo waxa la yiraahdaa aniga weeyko wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka haysta ummadan ku nool qaarada Afrika gaar ahaan Soomaalida waxaad moodaa in dadkan Afrikaanka ama Soomaaliduba sid aad u eegto inay yihiin dad fadhiya uuna doonayo in wax loo sheego si ay u qaataan waxna loo diido si ay u diidaan marka waxaad arkaysaa iyadoo afrikaankii ama soomaalidii ama dadkan aynu inagu ka midnahay waxa la yahay waxay lahaa in inta la nacsiyay wax loogu bedelin aanay jirin waxaad arkaysaa nin aqoon yahan uu ahaayo u baxay oo dibadda intuu baxay intuu wixii isagu aaminsanaaba soo qubay wixii halka uu joogay laga aaminsanaa uu haddana u keenay iyaga dabadeedna waxa lagu dhigay aqoon soo baro aqoontii ma soo baranay wax soo baranaya dhaqankii dadka tabaan dadkiisu wuxuu kula soo noqonayaa isagoo ka bafaanayaba wixii hore uu ahaan jiray waxaad arkaysaa siyaasi waxaad arkaysaa waxa weeyaan aqoonyahan kale waxaad arkaysaa caalim nin kasto aad aragtaa markuu tago halku aqoonta kasoo baranayo haddii wadamo carbeed tahay haddii wadamo reer galbeed tahayba wadanka uu tagay waxa lagaga dhaqmo ama dhaqankiisa ama ma garanaysaa waxa aynu la soo noqonayaa aqoon ha aqoon fiican oo saw buuran lama soo noqonayo marka maxaadiga ku waxa horta dhibaato ay badan soo jirtay mise arrimo dhowra ba jira oo gabay ku hadlayo marka ereyo fara badan oo si qaldan loo adeegsado ayuu gabay ku hadlaya waxa kamida aqoonyahan waxa kamida ereygan leedaha qabyaalada ama qabiilka waxa kamida ereyo fara badan oo aan kaaso dhowr ereya oo si qaldan loo adeegsaday ayuu gabay ku hadlaya marka ereyadaasi sidii ay ku habboonaayeen ma haysi kale loo adeegsaday imika tusaale ahaan de reernimada ama qabyaalada wax loogu talagalay in dadka lagu kala garto oo de qof markuu abtirsado de inuu yahay waxa aad garanaysaa inuu yahay inuu de qof xalaal yahay oo xalaal ku dhashay ha intaas loo soo rogay waxa kale loo soo rogay de dadku markay isku dhacaan inay ku kala baxaan waxa weeyaan de qofkii la garto cid uu yahay iyo cidii dhashay oo dabadeed la shii maato disaani dagaal u dhicin marka tiintii ku guurnay meen tu kala qaldan aynu qaadanay aqoontiintii waniga ku sheegay inta aqoontiiba ka tagnay aynu dharka halka laga xiranay isa loo dhaqmayo aqoonyahankeenii la soo noqonaya dabadeedna isagoo inagiina caay iyo dib inagii noo liiday halka ku koray iyo hooyadii aabihii waxay aaminsanayeen dib u caayaya aynu bu soo noqonaya arrimaha caynkaasa ayaa horta kalifay waxa kale oo kalifay isku dir fara badan oo la isku kaandiray waxa la isku diray dadkeenii waxa la isku diray aqoonyahankii iyo caamadii waxa la isku diray culimadii iyo caamadii waxa la isku diray siyaasigii iyo cid walba waxaad moodaa in la isku dirayo madaxa la isu wada geliyay marka qof kastaba markaad aragto waxaad arkaysaa dad dhaleecaynaya qof fanaankii caaya qof abwaankii caaya qof aqoonyahankii caaya mid wadaadkii caaya waa isku dir weeye oo ka socota meelo kale inaan inagu hore u arag marka gabaygu waxaan ku soo hayl qabsanay nin la yiraahdo Maxamed Xuseen Colaad oo saaxiibnahay marka wuxuu ku bilaabmay asalkaba tixuu kala qurxoon inaa colaado araran ku deeqay in haddan su'aal kuma caawo adiga abwaan oo yaqaan agabka maaseede asqow iyo hadduu jarahabo ku ilbixi waayo ashqaraarka maasada haddii loo irkigi waayo sida ubaxa dayreed haddaan aagooda nuurin haddii erey la soo qaato iyo aaya laga waayo haddaan aadan baa yidhi loodhan aalad baa maqane gabayga afka iyo haddaan furo dibna aamus laga qaadiye gabayganiba helay tixdan ibashada tixday ulatay laabtaydu alowskeedu waa gogol dhigan soo agaasimaye ubu codeeda qabo waa midaan ina soo tiraya
قلب كي تتكي أنا أهبت دورايا ومدن وجيسين يوحي لاويني أجنان إي إن ديرجرت شراك لا أبارونة سيدو يلي أفتهن كي هدان أرارك سوقاتو هتاي كا أتكاد رجوا كو الرمياي إن دا إي هدي لو فرفرو إيدي بالكي مانكا رنتو أركا روح دو إيجا أو قرأ واسلاجا إلدوفا هدو أو ديسلي هاي واسو إلدوفا هدو أو ديسلي هاي نكستو إردي إي هاجو جري إتال كيسا إنتو كلا أبي لي هالجو أوغاداي إسكات بعداتا سيدي أوكتو وابري إن كستو إلا بين أبور وان لآمينيني وحاسو أووران دقا لي أبابولي شاكدن بو دي أو دي اللو إذا مضي روح دا الدوية دا قدون تيه نفلها كلا إنابايا وحا إري سمانجري بريهان آبي لغيي لي وحا أولو لدبكينا لغو يري وإفتينا قادا وحا آفنا ليري سماي وقدرس قيرا وحا أوب لقوضي ليري أوغا مرضوغا وحا إيبا لي سوري أقلقا أنا أبليلا يو أقويهان وحا لغو سو أقريه إي أقريه ساكا وحا عالم أو نو أها آدون لغيي لي سما أقوبو وحا قوري يحما أبقال مايا إهتي تيبدا شاي أنا فترة إيلنا كعينا إياه سيكستو أربيبو أكعو إيه الروح إهتي تيبدا شاي أنا فترة إيلنا تمينا إياه سيكستو أربيبو أكعو إيه الروح أفتهان شايكتاي أقبل إيدا لغا آمين بوحو روح عندير قرادا وحاكالا إرلايا تدميدا وإبتلو وينكا لأورودك إيلكيا نحليغا لغو أرورا إيه وحا أضيع مامدان بريادا كو أندعونا إيه إس أدونسك إيه باهيدا وربن نولوكتا إنت هايد لو أمي هاي وينا أغتال لي intee arxdu baahida cuntada la alwadoonayso ma anfacay ruux gaajo qaba geedka u bixiye quruxdu ilaa waa haduu urku diif qabay intii uu ma yahay wuxuu arkaa ilaha weeyaane mararba iska loo nacaashay udgoon badane sidii waftaankii yiri aan arar ku faalayne abaanimadu waa moodka dilay oo xurriyadeede waxa jira abaar lagu nasiyo oo masla seexdaaye waxa jira iftiin lagu anbado oo la aaminine waxa jira aqoon lagu dagmiyo jaahil aayalehe waxa jira abaal aan la gelin oo iblis dhalaa waxa jira oraah laga tagay erey la eedaaye waxa jira arsaaq aan la cunin oo afka u darane adduunyadu ilwaad ma leh haduu mal arribiyaaye isticmaarka iyo waa walaal ruux adoonihiye استقلال كوهو جيل هدير روح لايب سدهي او قنمدو ووهو اهل هدو ايغاشنن كيه مر هدي استانتي تنمان لغو ايدهي اسا اكا امنانيك اد ميغا ساري مر هدي اوو دي لغا يانك دهيوهي اسا انا ماني دعابا كلا اغ ميرايو ارغوسي روح كوهو يمي ايراشاد بالتاك وحان اوران كراوان نفان آيا لو تاليني اما كاك الله اله تانا لغو إلاوهي افريكان كو ييغا كهلاين اسليداني انان كلا علمي انان ارغنمو ياني قنمدو ويداي سيدان كو قورانام waxa erey la dhalan duuriyay aabi laga yeelay aw iyo qabiil ba u daran oo uun go'ay ehliye waxay qalad fahmay waa awowaha waa kuwa ilmaha barayno caaya aabaha aanay iyo reerba inta aawayda hayaane aayadka waxa loogu daray waa umur kale haduu aami wadayay dadkan loo abtiriyeene unug in loo kala baxo waa jalan guude istaqfuru la dhaha waxad ku aanbanaysaane ilmaaday raday waa intu igaba diidaane hadii ay amaantay dadkay ugu horeeyaan iyagii ayaamuhu waxay kala mutaaneega waxa erey la dhana duuriyay aabi laga yeelay isticmaal dambaalsida ibara barasho oodaha asal raac laga booday iyo arami soo qaadka waxay aadayaan halkay odaxdu tuuleeyde wax anfaca ma soo kororsadaan weyse iibsamiye ummad wada aqoon sheegatoon ay talinaynin alifkii ee leenta isxigay waa ayaan qura ee iskuulada markii lagu daray uuladii hoosta buug uu aqriyo iyo inuu qorayo eegnaaye ma u dulso shay oo alifo oo aduun taga ee in qura dadan aabihii dhaafin inankiisu oo halku awoogii wax dhigay aga wareegaya umiha dhamaantood markan eega jiridiisa awal hiya awal ii haduu aakhir yahay aniga way koowe kuma arag astaamaha dhigeen aynu leenahay mar hadii aftaag lagu daray ayali ifaana oo laba ogeyn dib u dhacyo oo da lagu saaray oo waliba yarkay la yiri eesh cala iriye hadbayeen afqalaqaadka jiray ka irkigan waaye warlay ana yaabana oo warkaba hayne ilbaxnimo la sheegaba wasaad u aragtay istareex ku noqo unka wad ugu horeysaan ilbaxnimada walaa waxaan salaac ilbaxnimada afrikaanku wasday u arkaan waa ilbaxnimada ay aragtay way kala duwan tahay ilbaxnimada waa tan warshadaha sameysanaysa ilbaxnimana waa tan warshadahaas waxay soo saareen ku faanaysa inay isticmaashay marka ha ilbaxnimadii baan de la yaabay inuu sirtalo aragtida dadka ilbaxnimadu ereyada la dhalan duuriyay aabi laga yeelay waxa ugu ayaan daran intaan eegay daacado annawan irdhooba haduu ruux oraah dhabaye waxaan ogeyn intaan soo wadiyay aashi faraweyne afka ku qoslaayay maxbuus iliga ka yeelay ummad wada abaa sheegatoon oo fingiranaynin ummad wada ordayson haddana iyo lu wada jeedin ummad aramiki yeel jiray maanta ulanaysa inay gumaysigatay oo dib u abqaalaysa ummad geedka u bixi ka suga mira arxaan yeesha ummadan abaabulin wanaag doona idilkoodna ummadan dhaliishood asturin oo ta kale eega
ummada dalkooda arradan qaarad kale aada ummadan samaha eegin oo inta jirinaysa ninku uur samadiyay ninki ka urugoonaaya isagay u taala wuxuu kula itaalaaya ana ugu jecelay oogamada inay sareysaa waan jecelaa intii nool inaan maalin amaraaye ifka inaan dhamaantii ka helo magac ammaan weyn leh waan jecelaa awoodii arlada inaynu haynaaye aqli baas lagu kala tagay iyo iidha iyo faane intan aragtidayda u bandhigo umiyaha guudka marumal arlaayga ka noqon ruux ammaan mudan gabaygaas intaas u haayo wuxuu soo baxay sanadkan imika sii dhammaanaya bishiisi koobaad ayuu soo baxay markaa intaasu gabaygaas ku dhammaayso waxaweeye de qof gumaysiga way naga tegay reer yurub way naga tegeen laakiin haddana si kale umaynaan xoroobin halkay inaga tegeen markay bartoodii tegeen aynu haddana dib ugu doonanaynaa maalin walba waxaad arkaysaa madax afrikaanu halkii ninkii gumaysan jiray uu joogay u tegaya haddii la weydiiyo wax buuran oo saa u sii weyn oo ka wanaagsan oo ay ka soo qaadayaan ma jirto waxaaba laga yaababa inay u geynayaan alaabo ay waddankoodii ka qaadeen oo kale ama dahab ama dhayman ama wax kale ama ugaadh inay nimanka ka yibinayaan oo iyagu uga shaqaynayaanba ayaa waxa weeyaan aada moodaa dadkuna way waxay moodayaan inay dee inaga tegay nimankii inagamana tegina dee qaab kale ayunbaynugula joogan ha ha marka way haddii marka aan ka imaadno gabayaas aniga way ku waa arrimo badan aad ku tahtaabtay saad sheegaysina sanadkan horaantiisii ahaa ha haddaynu qaybaha kale barnaamijka usii gudubno ha waxa halkan yaala soo qabanaya geeraar la magac baxay dharasho geeraarka dhalasho wuxuu ka hadlayaa sida magaciisaba ka muuqata waxa weeye dee waa dhalasho oo dhalashadu isma bedesho waxa qofku u dhashay iyo magaranaysa waxa aanu u dhalanin way kala duwan yihiin marka waxaad arkaysaa qof waxaanu u dhalanin oo macnaha dabeecada aanu dhalanin iyo wanaagii aanu dhalanin qof waxaa samaysanayaad arkaysa iyo markaa qofkaasi dee kuma sii waara dee laakiin qofka u dhashay qofka u dhashay kartida iyo magaranaysaa wanaaga iyo magaranaysaa dadnimadu weligeed kama guurto marka bal dadka waxaan isiri qof hadduu imikaysa hadda iska warbixi umadda ilaahay shaksiyaadka bal qofka ugu wanaagsan sidoo isaga warbixin lahaa macnaha qofka dee haa dadka ugu wanaagsan hadduu islaada bal imika iska warbixi talow sidee bay noqon lahay marka anigu waxyaabaan wanaagga u arkaayay dadka wan wanaagsan dee ku xusho anba min qiyaas ka dhigtay marka aniga igama hadlaya de wuxuu ka hadlaya ummadaa kale ayunbuu la hadlayaayo isaguna wuxuu ahaa bishii labaad meelaha ha hadh barqaanan ku dheerin qoraxun kaga dhuubo oo dhalcadii la wareegiya dhinaciisa ogsooni balse waa dhacantaaye hadha oo dhabacaada dhaxalkaagama yeesho kuma aamino dhowrgu hurdo dheernama seexdo dad baa dheefta u haysta dhudhunkoodinu keenay way soo dhoohan yihiin dhididkoo ka da-aya maalintuu dhargi waayo iyo ka dhaadhicinaya inuu dhuux habsaanshay haddii aad ka dhabcaasho howlo maanta dhantaale dhammayntooda iftiinka waa dharaar maqan way sug mar haddaanad dhexlaynin xidigaa dhalalaala oonad leyn u dhexaynin meel ka caagan dhammaan dad nin kibro wax dheertay dhiggaagii bal tilmaan waan ogo wax ma dhaado araggaygu dhaliilan in dhow baana nugtaaye miyaan waaye dhinaanta sideen ruux ugu dhoobi xumaanu dhitaysan sidee baan u dhuraaba waxaanu dhimay eega nin dadaal ka dhabeeyey tayda maan u dhabriiro fursaddaa dhulka taalla hadduu dhaafay ilduufka maan ku dhaabo naftayda dhaqankeenna dura iyo qudhaadood isu dhiibto oo dhayaysa lafteeda ayaan dhaaya lahayne naftanaad ugu baahan bal u fiirso dhibteeda oo xalkeeda u dhiibo dabadeed dadka dhowro ka dhantaalmaya dhiibi ka dhaqaaq markuu diido lug hadduu ku dhagleeyay u dhammaystir xumaanta ilaa ay fikir dheefto ku dhaqaajo wanaagga dhargimayso quluubta oo ma dhaboobahankaagu dhadhabkii marxabaysan dhaliil baa daba taalla dhaqankii iska yeela dhalashaan qarinayne hadba ruux cusub dhowrta ma raxleeya dharaaro oo qiiro waa midaan dhaafay arwaaxdaydu dhif weeye naf kalaan dhaqdhaqaajin oon ku dhuumo naftayda ma dhexe allo afkaar dad naftu dhowr noqon weyday hadba dhaannama raaco ma dhuyaalo jiboodka hadba ruux ma dhuyaalo jiboodka mabda'aba igu dhoweeya ama dee iga dhaarsha
dadabkii marxabaysan dhilluun baa ka dambaysa ee qiiro waa midaan dhaafay haa dhabar ruux ma jeexo oo naftayda ma dhiibo ku dhaqaaq nin yidhaahda daraaddii uma dheelmo iska dhaadhicin diiday dhag weyn baanan ahayne dhagax tuurma ka weyni rag wuxuu isku dhaafo caqliga u dhumuc weyne mar haddaanay dhalisho dhankiisa iga haysan dhag haddaanan lahayn dhumucda u dudi maayo dherardayday maayo dharka waa la helaaye mar haddaanu dhiggaygu maskaxda igu dhaleelin dhaleecaanan lahayne dhammeeyo mahaddaa haddii layga dhaqaaqo maalin baa dhici doonta anuun ruux u dhawaaqin dadku dhinacayga dhammaantiiba istaagu waxa laysu dhabcaalo horta inta keentay geeraarka inta hore iska carar bay heleen inta weeye habeenba waxaan u fiirsaday ummaddeennan iswada dhilaysa een ciidna cid ogolayn waxaad arkaysaa nin fanaan u heesayo mid fanaana meesha soo maray soo dhaya mehebel bay heesaya fanaan maaha hadashalay bay wada socdeen nin markaydin wada socoteen maxaad odhan waday fanaan maaha waxaa laga yaabaa markaa inuu leeyahay midba meel gabay ka tirinayo qole abwanaama soo marayso ninkaasi naf malay bay odhanay waana saaxiibkooda way la fadhiyaan dabadeedna waan yar baaday waxaan isiri talow dadkani bal waxaana isku haystaa waa maxay marka waxaa ii soo baxday inay dadku nafahoodu isdiidan tahay macnaha waxaa laga yaabaa qofkan uu qofkani diidan yahay inuu qofkani ka wanaagsan yahay laakiin aanu isagu u qirsanayn inuu ka wanaagsan yahay uu si kaloo aanu ogeyn ugu diidan yahay marka wax adiga kaa dhiman baa qofkan kaaga soo dhexbaxaya kale marku qofkan kaaga soo dhexbaxa wuxuu adiga kaa dhinaa dee qofkii waa adiga adigoon isogeyn caayay ila wixii uu qofkani hayaad u baahantahay soo maa ismana ogid oo ma cadaysan karaysid oo isma odhanaysid tusaale ahaan ninkani cod fiican buu leeyay ninkani lacag fiican buu leeyay lacagta sidaan uga qaataa odhan maysid laakiin haddana waa diidaysaa amarka ilaahay dad badan oo caynkaa u dhaqmaa jira markaa dadka sidaa u dhaqmaa ee aadkay sula ma garanaysaa googo ah ayaan aada ula yaabansan iyo dadkaasi talow maxay isku haystaa ma odhan karaa watan inta badan heesahan dambe nacabka uu aada ugu badan yahay haa haa marka waxa weeye halkaasaynu kusii anbaqaadayna qaybsadan haa waxa laysku dhabcaalo ruuxba ruux u dhilaayo ee colaadda dhexkeene bini aadanka dhoohan dhan kastoon ka jalleecay ka dhaqaajinba waayey dhinaanshaa jira maanku dhammayskiisa tabaayo ee hala yaabin dhaliisha qof dheeraad ku bidaaya oo ka soo dhacso un leh haa haa marka waxaan odhanayaa si kastoo dhabarkayga nolosha dhadhan ii leh jacaylkaan dhisay maanta wax dhan taalo waaye si kastoo dhabarkayga iyo jidhka dhaawac u gaadho dhaymaha la helaaye isma dhibta arwaaxdo haa ma dhibayso naftayda qof ka dhiidhiyey waaga waxa dhooban agtayda farxad baan la dhacaaye niman dhaamo ma caayo waana dhiirinayaaye qof dhigaya ma liido dadnimaana dhigaysa inaan dhowro lafteeda haybta way u dhasheene awood daaxa ka weyn dad kuma deyrsha dhankeeda dhaleecee bini aadan bini aadan ku dhaartay magacaana dhex yaalla ayuunbuu dhimayaaye dirsooc waana dhoweysan dhagaxaad cil u tuurtay mar wuu soo dhacayaaye adigoo isleh dhaado yan la dhaawicin guudka magaceennala dhowra ku dhawaaqa dad liita ma dhalaan ilmo aadan macnaha dadku waa isku wada mid haddaan imika anigu qof caayo tusaale ahaan qof halkaa marayaan ihi qofkaasi waxa weeye xayawaanaan ku sheegay ama aan wax kale ku sheegay ama ma garanaysaaye dee waxay ka dhigan tahay qofkaa haddaad cayday adiguna qof la midun baa tahay marka cayda qofkaasi adigana way ku haysataa ila ma kala duwanid ina ma ogtay imika ninka reer yurub markuu ninka afrikaan kaa caayo ee uu addoonka u haysto isaga laftiisu dee waa addoon waayo ma oga dee oo addoonnimada dhowr qayboodaa haddaad ilaahay addoonnimadiisa diido dee qof unbaad addoon u noqonaysaa kale oo ilaahay abuurtay marka ilaahayna wuu kugu dirayaa isaguna wuu akhre seegayaa aadna wuu ku akhre seejinaya adigiina sidaad qofkaa u daba socotaaba waxa weeyaan dee noloshaadi iyo dadnimadaadiba baabaaysaa moogtay marka ma dhalaan bani aadan haa dhulkanaan ku barbaaray dhowr awow tirsanayay ayuunbaan ku dhaqnaaye masanuun uma dhoofo dhegdheg beeni ma sheega dhalashay nasabkayga afrikaanku dhib maaha anigaa u dhaloola oo dhiiggooda ku faana layga dhaadhicin maayo ninku liida dhe aabo
aad quureed ma dhitaysto DNA ga ma doorsho dhalanteed aad tirsiimo naf muraaqo dhex qaaday jibadii dhistay ma aha wax idaa ka dhigaya asalan shirin dhaabad dheelalo hurda keentay fool dhaqba ka dambeeya ma dhabaysto qof toosay waxba yaan dhaqankayga kugu soo dhigin meele dastuurkii dhalankayga waxa aan ku dhameeyey hal waan dhowri karaaye haddaan dhowr waji yeesho naf dheerna u baahni si aan qaar ugu dhiibo oo qof haduu dhowr waji yeesho imika haddaad saddex waji la yeelato habad waa dhowran kartaa laakiin dhowrka wajiga kale meelaha ku yaala dee dad kugu hawlgalaad u baahan tahay moogta ilaa adigii ma xidhxidhan karaysid kolba mida horta geeraarkaasi intaas ku dhammaayo intaas buu ku dhammaa geeraarkaasi si guud markaan aad sifeynayso qofkii aad wanaag waarkiisa aad minqiyaaskaaga soo bandhigayso dhan kale waxaa la mudan intan gebagabada inaad binaantinimadi aad si guud ugu gesinaantoodi dadnimada benefitarism baa ka muuqda soomaalidu ma madmalaha ka tagtay baa la socon karaa soomaalidu de anigaaba soomaali lahayn markay noqoto in lagu liido waa inaad waxa tahay ku faantaa de aniga iyo inagu de wada afrikaan baynu nahay midabkuna waxba ma soo kordhiyo aslanba de laakiin waxa soo kordhiyan waa dadaalka nimankan cadcadi wax kale de inama dheere intay inaga inay yar cambuseen ayuunbay inaga dheereeyey dabadeedna inaguna halkaynu nimankay eryan lahayn oo la tartami lahayn unbaa waxay daadiyeen ay ka dhirgaanay daadiyaan ama ay dhaafaan umaynu guranaa inaga intaas maynu ugu filaata oo isma nidhaahnaba waxaan iyagoo caadiya baldoonta de halkan loo yaacaya u yaaca laakiin waxa ay daadinayaan unbaa inaga nagu filaata marka horta intaas geeraarkaas ku dhammaayo daawadayaal waxaan ku sii siqaynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenna halabuur iyo halaqadani oo inoogu marti ahaa halabuur aadan shaaciye waxaanu kusii socon doonaa qaybaha inoo harsan aadanagoo gunti iyo gabagabadii kusii dhow bal hadda gunaanadka maasada inoo soo qaban lahayd amba gabiga inoo soo qaban lahayd waxaan soo qabanayaa tix laydhaha filasho filasho malaawad waxay soo baxday bishii lixaad meelahaas ha waxay ka waramaysaa wax kasta sidaad u qorshaysata adigu marka dunida la eego wax kasta adigu sidaad u qorshaysata inaynu kugu soconaynin waxa kale ka waramaysaa waayaheennana dunyadu inay yihiin macalin gooniyahoo wax ku baraya oo maalin kastoo timaada cashar gooniya ku dhigaysa waxaa kaloo ka waramaya maxay tole waxa ka waramayaa waxa la yidhaahdo tartankan dunida ka jira iyo ganacsiga iyo waxyaabaha iyo kala faa'iidka iyo sida loo kala sarreeya iyo waxa ay ku waramayaan marka waxa ku jirta qof kasta oo meel sare gaadhay inuu dad ka hooseeya jiraan oo dadka uu magaranaysaa raka ka dhigto fuulay oo uu ka sarreeyo oo dadkaasi haddii laga yaabo inay dhibayin laga yaabo inay cadibayin laga yaabo magaranaysaa inay laakiin ninkani uu xagga ugu sarreysa saaran yahayo qofkani uu xagga sareynta fuulay uu halkaa isagu ka daawanayo jawi qurux badan oo aan warba u hayninba dadkan ka hooseeya iyo howlahan waxaa kaloo jirta filasho waxay ku timi marka loo fiirsado dhaqankeena guud si kastood ugu fiirsado dhaqankeena guud waa filasho wuxuu filasho u yahay aqoonteeni filashay noqotay siyaasadeeni filashay noqotay waxaa noqotay maca dhaqankeeni caadigaaba filasho noqday markaa gabaygu waxaasu ka waramaya arrimahaasu ka waramaya nolosha guud si guud buu nolosha uga waramaya wuxuu ku bilaabmi jiray waayuhu wuxuu faygaraa faylka nololeed foodsaaradiisa darsiya waana faaldhaba fasalka aqoonkuu dhigiya fadadka dayreed wuxuu foolka foolkuu tusaataad ka fali lahayd fooruhu wuxuu tabinayay falagu waa qiile maanta kaa fahmaysaa dambuu furin u seexdaaye fursadaha barhkood waxay noqdeen naawil faaruqe e wuxuu farasku tuuraa nima fuuli garanayne isagoo fankiisuba adkayn ruux la fari jeedli fadalkiisu inuu jiraya waa fogaandhi'i deganaa fijaankaad lahayd fiiqsi ugu laacda fadhigiya marbay kaa quban faarumaysigu waxaad filato waxaa kaa qariba falista qaarkeed intaad fidii isleeday jabtaa feerka loocani waxaa loo furdaanshaa culays waa farsamo keene mar hadday faraaruu jabaan udubku waa fiiqe inkastoo istrifoodasaa dhigama fuulaan mahmahdu siday fayday iyo faahintaa dhabahe hadda ruux fadhiya iyo legdini way isu fudud yihiin fiirsiga wax kula hawl yar bay fara ku daalaane nin faallayn yaqaan hoo dhamme way fashilisaaye farqii baa dhex yaalo daawashiyo fulinta hawla ha wax ku faan naftaadii tiraa fool xumaan kara
wax fudeyd aad moodaa marbuu kugu fidshaa hawl fikirkaagu marar buu noqdaa fikirkaagu marar buu noqdaa faashil iyo ceebe ood ficni mooda adoo hoos u fuula raweelo fiidbaa siday telefoon faydaaye subxii markii loo fallamay dhaanan lagu foogmay markay tibi farbaan meeday yahay fadhiyo geelu dib u fuliyo waatay lahayd faylal oon qabeeye in faruurta oomani taqaan fiiqsahada loo dhan oon fuo faraad kaaga bi in waana filanayne fagaaraha sidii loogu dilay waa fariin culuse foorad anafluhu gaadhin iyo heer fulaa jire ee fac kastoo cerkaa taga danba hoos foororinne mar buu firirku jabiyaa dubbii soo falliir yidhiye dulmi adiga kugu fooraad cid ugu foognaydi dadku waa fir qurabaan ka idhi fiicni ruux qaba eh naf istiri naf kale fiiri baan teedu faaidin ha far dhufaysnin moodow ilbaad fiiradee tiri iminka qofku far hadduu sidaa idhaahdo oo sidaada fartaa ku dhuumo waxaa keliya kaa qarinaysaa qofkii rasaas kugu soo ridayabay kaa qarinaysaa laakiin kaama qarinayso adigu qofkii wuu ku arkayaa fartaada iyo inaad dhammaystirantay buu ku arkayaa marka naftii baad khasaare naftii baad khiyaamaynaysaa mugta khiyaamaad naftii la ciyaaraysaa dabeedna qofka far isha saaray isiraada bal far ku gabo dee qofkii kale waa kan arkaya waa la tooganayaa ama fallaadho way ku dhacaysaa marka far dhufaysnin moodow ilbaad fiiradee tiriyo gaashaanna kuguma filniyo celi fallaadheede wax la yidhi dhoweyda fulow guurad furataaye adigaa figeeye ma dilin ruuxda fayna cabe waxba fooxu tari waa haddaan faaliyo shidine fasirkiisa waxaa kaaga dhow fahanka shayga marka inaad waxa horta marka hore fahanto ayaa ka fiican inaad dee ka sheekayso ee moogta waxba laguma faa'iido haddaan barasha faa'iidayne hadduu furuhu kaa luma qasnaydi faaruq dhaan ma lehe iska tuurku fali weyde talo sidana waa fiixe figta ooduu dhowday iyo dusha iyo buurta fagaxeeda naftu waxay faraysaa caqliga iyo dhulkay furi nafteennani haddaynu korro halka ugu sarraysa dunida waxay u xiisaysaa halkii hoose ka timi oo nafta dabeecadaha iskale mar kasta waxay u xiistaa waxaa ka fogaanahayni naftu naftu waxay faraysaa caqliga iyo dhulkay furiye wax kastoo fog gaadhkiisu waa noqo fogaantiiye ifku siday murtidu fahaysiye male filnaashiiye fadhi geed hadliyo laysku waafuudkayo cubeede nimay dhabarka soo feenatay fule ku sheegtaaye nin adduunye faa'iiday dadu sii fantaa badan tixdaas intaas ahayd waxaa ka mid ah miris farqi baa dhex yaal daawashiyo fulinta ha waxay xidhiidh la yeelaysaa aan filayaa maasadii hore ee aniga way ku lahayd ilbaxnimadii bay u haystaan waxayd soo saarana si farqiga dhex yaalaan oo dee daawashada iyo fulintaas intaasaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan iyo daawadayaal waxaa barnaamijkan iyagu marti ahaa aadan maxamuud oo ku magac dheer aadan shaaciye barnaamijka waxaa idiin duubayay anigoo khadiir qowdhame waduubistii cabdirasaaq cismaan iyo weliba farsamadii xaaji dahabi idil ahaanteena waxaan idku dhaafinaa ammaanaala.